مسؤولين تو وسارة دو وحبرشة دو قبل كسراق مامولا ياشا دوكسية دو يما عالمين تدوكسية دو مقالة دو عير قابو وهلين ايا برا سابكا قبل كسراق حلبان كترسان قلاة ديقان كدق مدى عير قابو ايا كولان اي كاقوة دا هاد ليين نتيجة دي كصوب بحدة امتحان كشهاد دي كسومالي لاني دوكسية دو سريو كوة دحي ايا قبل كسراق قارهان ندق مدى عير قابو ايا رضي تيروب الاحدان اياي نتيجة دو دلقو السحي دي اي كواسي وچا معداد دل كانجلي دونين وحينا مسؤولين تاني كوة دا هاد ليين سيدي دعدا داني يعني مردن بي قبل كوة دي علا hayn kulan kan oo ka qabsomay dugsiga dhexe ee suurida magaalada Ceer Gaabo saacado badan qaatay ayaa kadib kulankaasi markii uu soo dhamaaday waxa halkaasii warfidiyeenada kala hadlay xildhibaan jaamac Jibriil Deeliye wasaaradda iyo ardayda iyo waalidka iyo gudida weeye iskuulka iyo dhismaha ayay wax ka kooban yihiin ninkii hawshiisa ka soo bixi waaya inaynu cadeyno oo aragno weeye gudoomiyaha Aniis Saalax Haaj Xasan runtii waan ku aamaneynay intuu yimid iskuulka nin wadani ahaa ardaydi kala garanaya maageyno runtii waa macallimiin wanaagsan laakiin wixii ay dhaliil leeyihiin waan u sheegaynaa mana ka qarinayno anis wuu sheegaynaa kormeerayaasha wuu sheegaynaa marka macallinka iyo ardayga shaqadooda kaadkan waa inaad ka joogto shaqada ardayga la erdo macallinkana u gudbiso maxay tahay gudoomiyaha tiradu uu shaqaysan waayay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Haaj Xasan waxaa dhacay inaynu ka baroor diigno inaynu ka fakarno sidii aanay dib ugu dhaceen baynu xafladdan shirkan u qabanay maanta shantii darajada ugu sareeyay ee arday keeno Haaji Aadan Muukeen waxaa la doonayaa markaa oo aynu isugu nimi inaynu arrintan ka fakarno golaha deegaanka iyo odayada waxaynu u sheegaynaa inaa guddi nala samaysaan shan qof ka kooban anna aan keeno lix macallin aan keeno dabeedna aynu ka fakarno sidii aan waxaan u dhaceen waa run ardaygaa saaqida waa run ardaygaa maqlaanaya laakiin waxaa su-aal maxaa noo riyoweyni waxaan xusuustaa mar walbaa ku maamaha iskuulka Garadag 14 arday baa Iskandariga ka baxay 14kii baa yabii bay keenen maxaa lagu fulayaa 500 arday oo wada keenay DSC gabagabadii kulankana waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay halkaana bal isu duwee guddi macallimiinta ka samee aniguna waan idin la baraqabayn doonaa hadii la ka dhigo guddida macallimiinta macallimiinta laftooda jeegareynayna ardayda laftooda waa la eegaado waxa weeye bishiiba waxaan soo jeedinayaa in hal mar itaan la qaado waxay soo dhigteen ardayga waxaa la rabaa inuu muraaqabeeyo macnaha inuu joogteeyo xiriirkiisa haddana ardayga iyo macallinku saaxiibin waxa soo bixi maayo waxbarashadii waxay noqonaysaa waxbarasho aan tayo lahayn bay noqonaysaa sida tirigu waa halka u dambaysa jaamacadii looga gudbiyey waalidiinta dhammaan gobolka Sanaag waxaan ka codsanayaa gaar ahaan degmada Ceer Gaabo inay taxadir badan sameeyaan oo macallinka uu yidhaahdo war bal ka waran ilaabtiisa waxbarashadiisa wiilkiyadada maalinta baado uu isbedelay ardayga Cabdiraxmaan Axmed Ilisard magaalada Ceer Gaabo.